kulankan oo socday muddo 2 bisha ayuu soo gabagabeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, waxaana loo qabtay dowladaha hoose ee magaalooyinka Soomaaliland. Waxaana kulankan ka soo qayb galay qaar ka mid ah maayarada kala duwan ee magaalooyinka. Waxaana lagaga hadlayay mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee dalka, iyadoo lagaga hadlayay qorfeynta nidaamka lacag daadejinta. Sidoo kale waxaa lagu falanqeeyay habka lacag bixinta ee mashruuca LDF-ka, iyadoo gabagabadii kulankaasina ay halkaas heshiis ku kala seexdeen maayaradii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe matalay. Hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana tilmaameen kulan aanu ballanqaad adag haddana ku kala saxeexan doono halkan sidii dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee barnaamijkan uu sidii si ka wanaagsan ugu bilaabmi lahaa. Waxaa stakeholderiska wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo dowladaha hoose iyo wakiilada qaramada midoobay ay commitment ku gelayaan ballan adag iyo heshiis ku gelayaan mar dambe in la dardargeliyo dibna loo bilaabo mashaariicda horumarinta ee degmooyinka. Sheegay hawl aad u muhiima oo mashruucii horumarinta degmooyinka ee dhinaca JBLG qaybta horumarinta mashaariicda ayaa halkan lagaga hadlayay muddadii 2 maalmood ahayd. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo mashruucaas inuu aad muhiim ugu yahay horumarinta degmooyinka iyo xallinta baahiyaha bulshada degmooyinka. Maanta ayaa Ilaahay mahadii ay suuro gashay in laysla qaato inuu fulo mashruucii loo yaqaanay investmentka ah dowladda hoose ee loo yaqaanay LDF-ka. Dhankoodaygu waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a maayarada magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliland, iyagoona kulankan iyo heshiiskani soo dhaweeyey. Waxaanay tilmaameen wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ay ka soo baxday mashaariicda kala duwan oo ka mid ii mashruuca maamul daadejinta ee dowladda hoose GBLG-ga. Waxaa bixin doonaa hay-adaha UN-ta oo mashruuca JBLG-ga qaybtoodii qoondadoodii. Waxaan halkan kale oo kaga codsannay wasaaradda maaliyadda, maadaama oo development gebigeeduba ay gelayso in cashuurta registration laga qaado oo aan si biilka loola xisaabtamin oo ka kooban 247,700 sidaaaaaa waxaa bixin doona dowladda hoose degmada Sheekh, 15 waxaa bixin doonaa wasaaradda maaliyadda, 79 waxaa bixin doonaa JBLG. Ka degma gebile ahaan aanu halkan kula wareegnay qoondadii lacagta loogu talagalay mashruuca LDF-ka oo gelaya wejigiisii 3aad 2 sannadoodna runtii hakad galay. Waxaanu halkan ku gudoomanaa qoondadaasi oo dhan 2,77,677 sid mudan. Waan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo commitment-ka ka muuqda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo 515-keega haddaba akoontka ku jiraan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ku mahad celinaynaa. $2,600 sida ay horey maayaradu sheegeen 600 hadduu la yidhaho waxaan shubaynaa dirita 600 515 wasaaradda maaliyadda way shubtay 700 hay-adaha qaramada midoobay ee qaarabixiyaasha ayaa ugu deeqay mashruuca dahwadaaga dowladda hoose. Lacagta waxay soo dirtitaa hay-adaha imikana dhammaanteed marka dowladda hoose laga reebo waxay gacanta ku hayaa soo maraysaa oo bixinaya wasaaradda maaliyadda halkii nihaayad ka sugi jirnay imika waxay noo haysa maaliyadda. Horumarka degmooyinka ka socday waxay ahayeen waxyaabaha ay meeyaradu isku xilqaameen sida ay degmadu u horumar lahayd wadawd GBLG. Midda kale waxaan duna halkan ka cadday madaa qaar baa moodi doona lacagi jeebka la noogu shubay. Lacagtaas maaha macnaha lacag hadda la qaaday, waa lacagtii loo qoondeeyey 2018-19. Degmada Burco oo hawl qaran ku maqan iyo shaqo, laakiin uu joogo halkan agaasimihii maamulka iyo lacagta, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u gudoono lacagtii JBLG ee baaqatay 2018-2019. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab
casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida